deeq warsame cilmi deeq gargareeto ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga sumadiisu tahay hob eber 38, islamarkaana dugan doorashadiisu tahay magaalada Gaalkacyo. Munaasabad ka dhacday hotel Global ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay ka qayb galeen labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimmooyin, haween, dhalinyaro ayuu musharaxu kaga dhawaaqay inuu u tartamayo kursigaas. Inaad u doortid dadkan iyo dalkan cid anfacda. Markii doorashadu dhacdo oo qofka xildhibaanka la doorto ama ninka madaxda la doorto, waxa weeye waa fogaaday 30 sano oo burbur ku jiray. Deegaanka hawl kasto laga qabto waxaan ka qabanahay anuu wax ka soo shaqeeyay. Maanta iguma horeeyso Galmudug anuu kursi ka raadinayay inaan imaado. Iskoolada ka dhisan baan wax ka dhisay, jaamacadaha wax ka dhisan baan wax ka dhisay, wadada hubiyaan wax ka dhisay. 2009 magaaladan ayaan u imid fasax aniga iyo reerkayga. Hotel Embassy gadaalkiisa meel ahayd ayaa la dejiyay. Subaxii waxaan dalbaday kafe, waxaa la yiri kafe ma laha, waa la kaxeeyay. Waxaan tagay dhinaca kaleeto oo kafe laygaga doonay. Markaan weydiiyey sababtuna maxay tahay, waxaa la yiri waa horumar la'aan deegaanka iyo koronto NFO aan la helin. Maalintaas marka go'aan waxaan qaatay inaan wixii Ilaahay siiyey, wixii kaloon ku dari karaba, aan kaga qayb qaato Galmudug. Korontada maanta ku noolaanaysaan bilowgeedii iyo aasaaskeeda deegaanka waan iskaaga wax ka sameeyay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa iyagu si guud u sheegay inay garab istaagi doonaan musharax deeq gargareeto. Boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa. Waa nimaan naqaan abkiis iyo awowgiis, waa nin reer Gaalkacyooda, waa nin halgan badan soo maray. Markii uu hadda sheegahayo ilaa af barwaaqo, ilaa xeraale, ilaa aan tagnay meeshii la oran jiray, waa la socdaanu raggii la socdaanu. Hanin waxa weeye laba lafooda oo madaala. Inkastoo annagu dadka kursiga lale aan ahayn, walaalayaal, waxaan codsanaynaa maanta in deeq la siiyo. Waa nin astaahile ahay oo aanu dhinac taaganahay ballantaas iyo dardaarankaas uu galay. Haddii uu kursiga helo inaan ku fuliyo, haddii alla yidhaahdo, oo aniga boqoriyabaara la iigu yimaado, hortiinaan ka ballanqaadaya anuguna inshaalla. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna sheegay inay soo dhaweynayaan musharax deeq gargareeto. Mudan tahay inaad sharaxdid, waa mudan tahay inaad heshid. Insha allah waxaan kuu rajaynaynaa wax kheyrle inaad kala kulantid. Haddii Ilaahay imo, waxayna ku xiran tahay codka ay beeshaadu hayso. Haddii ay ku siiyaan, alxamdulilah. Haddaa ka weydiin oo kulle walaalkaa way siin doonaa. Si aad baan u soo dhaweynaynaa musharaxa gargareeto. Waxaan leenahay soo dhawow, hambal iyo hambal ayaan leenahay. Waxay ila tahay dadkii shacabka ahaa ee codka lagu matalaa waa hadleen, odayaashuna war waa qabaan. Waxaan leenahay maanta anigu in badan baan aqiinay deeq gargareeto. Waxaan isleeyahay maanta haddii codkan la siiyo waxbuu ka bedelaya deegaanka. Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shariif Lagle, isagoo tilmaamay in uu deeq mudan yahay in xilligan lagu garab istaago kursigan. Waa dad aruuriyeen, waa ehed aruuriyeen, waa tol jecle, waa sabo jecle, waa ganacsada, waa aqoonyahan, waa garasho tolmoon. Waxaan is leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo, garashada midda ugu muhiimsan waxa weeye qofka wax matalaya kuraasta haday rabto saddex qaanad ha nooga jirto, laakiin qofka xil qaataay waxa weeye wuxuu matalaya beeshaan matalaya, beeshan guudu matalaya, waa inuu saas noqdo. Marka astaamaha marka la hadlayo ama xafladaha la dhiganayo, hadduu qofku jufada oo codka ka raba tol u yaqaano, habaa ka dhimana ogaada, laakiin hadduu midda guud u yaqaano waxbuu ku taraa ogaada. CD warbaahinta dalsan Gaalkacyo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.